qofka guriga ku raadinayo wuxuu fahamsan yahay meelaha guriyaha laga helo wuxuu fahamsan yahay shuruudooyinkii sharciyada maaragtay ku salaysan maanta waxaan u joognaa Goder Realty oo anigan maaragtay la shaqeynayo shakhsiyan ahaan shirkadda guryaha ee Goder ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo bandhigtay fursadaha hantiyadeed ee sanadka cusub ee 2024 ay bulshada Soomaaliyeed ka coodan karto munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay shirkadda iibinta guryaha ee Goder ayaa bulshada Soomaaliyeed oo isugu jiray qiimaheeda kala duwan ay hordhigtay su'aalo la xiriira yaa iibsan kara guryaha yaa ka bixi kara shuruudaha ku xeeran waxaan u faahfaahinaya aqoonyahan Axmed Faarax oo ah mulkiilaha shirkadda guryaha ee Goder Realty barnaamijkeena wuxuu ku saleysnaa sida community-ga loo wacyigelin lahaa ay home owners u noqon lahaayeen ay ka move gareyn lahaayeen from being a renter tenant to a landlord inay noqdaan programkan waxyaalahan ku soo bandhignay waxa ka mid ah in lacaga badan uu state-ka ansixiyay sidee uu qofka diyaar ugu noqon karaa lacagahaas oo aan expect gareynayno by February 1st inay bilowdaan ayaan barnaamijkan uu marka hore ku saleysnaa midda labaad waqti badan baan ku soo jirnay businesskan aan community-ga u fududeyn jirnay from A to Z sida ugu fudud guryo lagu gato hanti lagu yeesho hadduu noqon lahaa building hadduu noqon lahaa house hadduu noqon lahaa whatever barnaamijkeena taasaan maanta ugu muhiimsanayd xildhibaan maxamuud nuur oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota oo qayb ka ahaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay guryo u heli lahaayeen ayaa asaguna waxa uu noo faahfaahinaya waxyaalaha kulankan uu ku saabsanaa iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidi karto waxaan ka wada tashanaynay sidii dadka Soomaaliyeed ay guri ku iibsan lahaayeen gobolka Minnesota xaqiiqdii barnaamijyo kala duwan oo dadka deeq lagu siin karo iyo deem kala duwan oo maaragtay oo fursadahaas oo dadka ay kaga faa'iideysan karaan taas oo gobolka ay bixinayso degmooyinka ay bixinayaan hay'ado kala duwan ay bixinayaan shakhsiyan dadka inay si gaar ahaan ba uga faa'iideystaan baan u sharaxaynay si dad badan baa ka soo qayb galay waan ognahay taqriiban 90% dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad oo Kiristayal ah waxaan u baahanahay taas inaan iska bedelno dadka cadaanka gobolka degan 90% waa dad mulkiilayaal oo guryo haysto taasaan rabnaa inaan ka daba tagno oo sifay dadka guryo u iibsan lahaayeen waa mid fursad qaali ah barnaamijyadana waa kala duwan yihiin nidaamyo kala duwan bay ku shaqeeyaan ilaa 100 kunna waxa ay heli kartaa deeq ama deyn oo ka duwan deymaha kale sifaad guri u iibsan lahayd taas baan dadka u sharaxaynay dadka Soomaaliyeed ee u soo hayaamay qurbaha ayaa gobolka Minnesota waxa ay ka sameeyeen horumar ganacsi wuxuuna Axmed Faarax ku boorinayaa in fursadaha uu gobolku soo bandhigay laga faa'iideysto waxaan ugu jiro dad badan oo truck driver yaal ah dad badan oo self employed ah baan wada noqonay alxamdulillah business iyo badan baan Minnesota ku leenahay maanta caawa waxa aan community-ga ugu muhiimsanaa ugu soo bandhigayna waxa waa in hurdada laga kaco baagiska la dhigto stepskii la qaado tabaabusheeskii la galo sanadka gabagaba ayuu taagan yahay 2023 ayaa ugu foodleh in diyaar loo noqdo oo fursadan uu state-ka lacagahan billions-ka uu ku qarash gareynayo aan uga wada faa'iideysano anagoo community ah ugu dambeyntii Axmed Faarax mulkiilaha shirkadda Goder ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in hurdada laga kaco isla markaasna laga faa'iideysto fursadaha albaabka ku soo garaacay jaaliyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal gacmo furo ku soo dhawaada koob midda labaad fursadan halaga faa'iideysto ma jiro adduunka wadan kasta aad tagtid lacag state ku siinayo mise country ku siinayo ma jiro wadankan opportunity weyn ayuu nasiinayaa halaga faa'iideysto home owners hala wada noqdo mulkiilayaal hala wada noqdo anagana waa idin garab taaganahay mar walba inaan sida saxa ah oo runta ah oo ugu fudud oo lacag aan kugu soo dhicin karno aan mar walba idin kala shaqeyno dadkii ka soo qayb galay munaasabada oo isugu jiray siyaasiyiinta gobolka Minnesota aqoon-yahano culimo ganacsato iyo haldoorka jaaliyada Soomaaliyeed
ayaa bogaadiyey shirkadda guryaha ee goodir iyo shaqooyinka baaxadda leh ee ay bulshada Soomaaliyeed hayso. Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Mareykanka.